xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi ayaa ardayda fasalka la yeeyay tobnaad ee dhammaan dugsiyada sare ee magaalada gudi ka qaaday imtixaan tijaabo oo lagu xaqiijinayo heerkooda aqooneed. Imtixaankan ayaa laga qaaday ardayda fasalka la yeeyay tobnaad ee sanad dugsiyeedka 2015 si uu gool xad ugu noqdo imtixaanka rasmiga ah ee heer qaran ee dhawaan ardayda laga qaaday doono jaamacadaha dalka. Madaxa xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi mudane maxamuud daahir oo goobjoog ka ahaa imtixaankan ayaa sheegay in imtixaankan ay soo diyaariyeen xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi oo kaashanaya macallimiinta wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada. Waxaan maanta ka dafuray dugsiyadana maamulka magaalada gudi, gaar ahaan kuwa sare, gaar ahaan fasalka 12aad labada waaxoodba, natural sensiga iyo social sensigaba. Imtixaan model ah ama dhexdhexaada kaasi oo aan ugu gogol xadhayna imtixaanka qaranka guud ahaan ardayda fasalka 12aad ee deegaanka iyo qarankuba ay waqti dhow ugu dareeri doonaan jaamacadaha qaranka. Imtixaankaasaga ayaa waxaan uga gol leenahay inaan ku tijaabino heerka ardaydu ay ka taagan yihiin waxbarashada ay muddada dheer soo qaadanayeen, gaar ahaan 4 maado oo ay ku qaadanayeen programka remedial programka, 4taasi oo ahaa fisikiska, kemistriga, ingilishka iyo xisaabta. Marka 4 maado waxay u kala yaalaan 2 kamidihii waxaa wadaaga natural iyo social, bal labana waxay gooni u yihiin ardayda naturalka. Marka 4taasi maado ayaa waxaa xafiiska waxbarashada deegaanka soo diyaariyay dokumenti qurux badan oo isugu jira cashiro iyo su'aalo. Marka muddo 2 bilood bugaagtaasi sida fiican loo soo qoray ayaan ardayda siinaynay, intoodii badnaydna way dhammeeyeen ardaydu. Marka si aan u ogaano wax ay ka fahmeen ayaa waxaan u diyaarinay imtixaan kooban oo laga soo dhex diyaariyey materialkii noocaas ee xafiiska waxbarashada deegaanka 4taasi maado ka soo diyaariyay. Marka macallimiinta dhigaysay ayaan u direyna ay su'aalo keenaan ilaa say u kala duwanaayeen. Su'aalihii noocaasi ahaa ayaan marka imtixaan u rognay imtixaankii marka maanta aan ka daafuray dugsiyadeena maamulka magaalada Gudi. Hadda dugsigan aan dhex taaganahay waa dugsiga sare Ugaas Layli ee maamulka magaalada Gudi. Arday badan ayaa u fadhiisatay, natiijadana waan soo saari doonaa. Sida wax noqdaan ardaydan mar labaad la wadaagi doonaa. Ardayda dhiiran ee dhibcaha wanaagsan keenana waan uga mahadcelin doonaa. Kuwa kalena waxaan u sheegi doonaa inay korriin soo sameeyaan, isla markaasna ay soo dadaalaan si marka natiijadooda iyo waxqabadkoodaba ay ugu dhiiradaan ardayda kale soo gaadhaan. Dhankooda ardayda ayaa sheegtay inay rajaynayaan in imtixaankan ay ku eegayaan halka ay joogto heerkooda aqooneed, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobayaan imtixaanada kale ee heer dal. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qaadano imtixaan kaasoo ay noo soo diyaariyeen gudiga ama xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Gudi, kaasoo aan filayno inaan natiijo fiican ka keenno. Even haddii aan natiijo fiican ka keenno, waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaan kaas si la mid ah aan ka keenno natiijo fiican. Sidoo kale mar labaad waxaan ugu mahadcelinayaa gudigii soo diyaariyey imtixaankan. Waxaan halkan ka cadeynayaa maanta inaan imtixaan u fadhiistay, imtixaankaasoo ay soo diyaariyeen macallimiintanada, imtixaankaasoo ah imtixaan tijaabo ah, kaasoo imtixaanka ujeedadiisa iyo sababta loo qaaday ay tahay in imtixaanka national exam-ka, matric exam-ka sidaan dhibca fiican uga keeni lahayn. Marka sidaas oo kale maanta aan u fadhiisanay imtixaanka macallimiinta ay soo diyaariyeen, waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaankaasi oon iyadana aan haddii aan kan natiijo fiican ka keenno kaana ka keeni doono. Ujeedadeeda ayaa sababta loo qabtana ay tahay macallimiinta inaan ardayda ay imtixaankaasi kale ay u noqoto yacnaha.